magacayga oo dhamaystiran waa Cabdullaahi waxaan qorane aruurta waxaan ku suganay Muqdisho ku suganahay gaar ahaan degmada Kaxda wallahi si wax u dhacay waxa weeyaan maalintii ciidda ahayd ya gabar inaga maqan oo salaadii ciidda markii la soo tukaday kadib gabadhii ayagoo salaadii la tukanayay nagu wargambaysay dibna waa u weynay xilli ay abaaro ay tahay 11 goornimo ee masjid soo qortay oo WhatsApp ku soo qortay waa la qaatay halayga soo gaaray raacaas oo kala hadalaha inoo soo qortay dib waa u weynay gabadhii gabadha magaceed maxaas isku tihiin gabadha magaceed waa Sumeyye Cabdiqaadir maxaa Ibraahim baa la dhacaa aniga habaryntay baa dhashay ma garatay ehel baad tihiin haa ilaa habaryad baana falkan halkee buu ka dhacay sax wuu ka dhacay degmada Kaxda ka dhacay Sumeyye da'deedu waa imisa wallaahi 16-17 baa u dhaxaysa da'deeda ma tahay qof caafimaadkeedu u dhan yahay xagga maskaxiyan meel walba maskaxiyan caafimaadkeeda aad u fiican yahay aad u fiican caafimaadkeeda wadanka miyay joogtay ama waa qof wadanka ku cusbaa waa gabar wadanka aan joogi jirin oo ku cusub adiga aan haddana dadka bixbaxaana ahayn oo xaafadaasi markay ka baxaysay taamamada ay raaci jirtay fariinta aad sheegayso ma adiga arkay oo inay soo qortay wax runba haa ana arkay fariinta wali waa hayaana hayaa waa gartay haye Kaxda way balaaran tahay waa ka intee goobta falkan uu ka dhacay falkan wuxuu ka dhacay Kaxda waa laba qaybood weeyaan Kaxda labaad buu ka dhacay falkan haye afduubka aad markaad sheegaysaan qaab nooceed buu dhacay sharaxaad ka bixi qofka magaari baa lagu qaatay marag baa la tagay mashquul baa loo dhigay inantu sidee bay xaalku ahaayeen wallahi hadda ma garanayo qaabka loo qaatay gabadha kulli waa qof adiga gabar oo iska gabar telefoon la weeyay waxa laga yaabaa in loo soo geeyay oo gabadhii telefoonkii oo sidii banaanka ku soo baxday oo in gaariga sidii lagu qaatay kulli qof bay markii la qaadanayo qaabka loo qaadanayo ma arkaysin laakiin marxaladaas oo ku suganahay gabadhii soo dhacday intaasan ka warhayn haddana kulli qaabkaas loo qaatay hadda ma dhigi karno markii ugu wardambaysay halkee bay ku sugnayd iyadu sidee baa lagu waayay saacadda la waayay saacadda abduubka aad sheegayso maxaa u dhaxeeyay arintaasi ku laabo wallahi saacadda xilliga waxay ahayd adiga abaara sagaalkii subaxnimo oo xilliga salaadii soo ciidda laga baxay ahayd adiga ayadana 11-kii duurnimo iyo masjid soo qaatay oo ay ku leedahay waa lay qaatay halayga soo gaaray wax noocaasa sagaalka subaxnimo ilaa iyo kooda duhur idinku ma tawadeen waana tawey intaa soo dhan xaafada laga dhex raadinaya waxa la islacaa wana amay joogtaay oo way imaanaysaay oo wax noocaasa telefoonkeedan waa la sii damiyey waa gartay marka mar haddii fariin laga soo qoray telefoonkeeda oo lala damiyey cid kale oo inala soo xiriirtay ma jirto wax dib inoo soo raadiyo oo nala soo xiriiro xaggeeda ka socda maana arag maxaa tallaabo u qaadeen marka ilaa iyo haatan wallahi talaabada aan qaadi karno waxa weeyaan inaan wargelinno oo police stationka waana wargelinay meel walba oo police station ah waa wargelinay hay-adii amniga marka waa gayo maxayad warbaahintiina kolley idinka qayba ka tihiin haddana idinla soo wadaagayna waa gartay maamulka ka jira degmada Kaxda iyo hay-adaha kale amnigaba haddii aad ku wargeliseen dhacdada noocaana maxaad kala kulanteen wallaahi wax hadda falcelin oo dib ah oo wixii inay baareen oo wax hadda oo aan ka helnay waxaas waxaasaan helnay ee nagu yiraahdeen ma hayno laakiin inay raboot naga qaadeen raboodkii weli ayaga la maqan yihiin intaas hadda ka warhaynaa marka waxa ugu badan ee aad tuhmi kartaan maxay dala noqdeen wallaahi hadda wax tuhun ma dhihi karno oo waxaas sababtoo ah qof markaas oo ku ogtahay inuu magaalada wax oo maxay tahay ku jiro oo wax ka baranayo ama milxida ka shaqeynayo qofka waxaad ku tuubi kartaa laakiin qof aan guri ka bixi jirin tuhun waxaad leedahay waxaas waxaad ku tuubi kartaa laysma dhigi karo kulley gabadhan inuu kulley la shirqoole meegala ma taaniga cantayda fakergeyn mar haddii fariintaas lambarkeeda ay ka timid ya walaal mar haddii fariin noocaas ah lambarkeeda laga soo qoray kolabii lagu soo diray fariin noocaas waa la watay kadibna kulli waxaad sugaysaa un dadkii watay inay soo hadlaan weliila haddana wax hadal ma hayno maxaa codsanaysaa baaqaadu muxuu yahay maxaa fariin oo diraysaa wallaahi baaqayga hadda kulli waxa weeyaan gabarnaasi dad waxaa dhalay muslima walaala intii muuseyna kulli hadda meel ku aragtaa gabadhaasi kulli social media sawirkeedii magaceedii dhamaystiran waxeedi xogtay way taallaa dad oo maxay tahay walaala oo masaakiina yaa dhalay oo hooyo ah oo ilmaheedii u baahan kulley intii aragtaa inay oo maxay tahay wixii oo
ان تي في دا iyo idaacadaha sida hadda aan idaacada shabeel oo kale inay ku soo hagaajiyaan markii taas aan sameynaa iyo ilaahay soo saalo. Muqdisho Home Center wah wah imisaal laha Muqdisho Home Center agabka yaala dhaxdiisa marun ya isticmaalo aqalkiisa dhaxgeysto istareex ugu jiifta hadaa dooni alaabtaydu aad u sareeyso Muqdisho Home Center imika kale u doono ruux walba mar arkaa Muqdisho Home Center waxa yaala adoon jiifaba aad u qurxoon iyo fadhiyaal kala cayna indhuhu ay ka helaan isaga ka tageeyne hadaa dooni alaabtaydu aad u sareeyso Muqdisho Home Center orodo la xiriir agabki qadado VIP idilkiis روغك آد اقرحون فدي حفيسات آن إنب عادي أهين سريرتي إلمهاكو كو استريحي لها إنتو مواكو ديار إيه هدا دوني ألابتي دادو آد أسرريسو مقدشة هوم سنتر مر انكالة إمو أو إندهاكو كو دوقو هدا بو مقدشة هوم سنتر وحاد كلوكيه ليسا قلبك إلكترونيكا أو دميستران سيدق سالة دها تلاقة دها كو كرادة تيفية دا يوحي لامي دا مقدشة هوم سنتر وحا يكو تالا دقمدا بوندير غارهان واحيق إزقويس كجوبا أما بوسلي وحي ففاينو إنتا سيدار فلن كلا حرير لنبرادة إعوان هذا شاشة دكاغا موغدا